ahay mardan baa diadaindhooga saarta ya fir lafta garan eh mabanihiib ii farac lafta garan didhafoorshe wal inis reebno wal inis reeb sidan is dharaamiyaasa haye ilmi gabalata sharafa lahalata oota sharaftaad lahaytii munahoo kankii filnaada waay kookali hawadna alow kookali lahawada buus baas meelanka adi jiri kididaaso sokorta ka kayaaso dhiikarka kiridaas adi dhiikari sokor iyo kasiisi baabooba kiiridaana shalal hoo ada kii dhiyi waaye oo ada lug ii galan eber eer youtubeka adankaka baha waayti firka reeban ba unamaka dhalana say erti afsheeragada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waada salaam asxaabta ku xiran soo muufiyima fashiyaal bacad salaam asxaabta hore ila joogta aada umaasati ila joogiina quruxda badan asxaabtii ku cusub waxaan leeyahay please subscribe like comment share video share karay asxaabtiin la wadaaga bacad salaam asxaabta maanta maxaana wadaa war cusub sheeko cusub fadeexo ceeb adduunka wax ku xun male agisteno maanta waxaa idin oo qaaban oo fadeexaysa waxaa soo fadeexaysay boos baas walaashiis waxaa waaye haddiid ceeb iska haydiin waxaa wanaagsan qof kasta inuu aamusnaa iskud ku aruuro laakiin imakale aamusoo siinaya arrinta waa sii dheeree hooseen videoga idin shidaa asxaabta daawada waxa waaye indhaha la qabsado ma sii waa taal meeshaan ceebaa taal fadeexaa taalo walaashiis wax ma yaraysanaya salaamaad video laisku duu aqwaan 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 sii laisku dhahay aqwaan yaa la aamina iska jira magohen waa la isduugooya hoolaa taal meeshaan haddaa ila daawada videoga oo muno kastuumu ay ka sotay boos baas walaashi mubaashara eh daawasha wacaan asxaabta udanaaninosaa boos baas alaa eh ay muno kastuumu ku dhahda khaniis waay yacni ninka khaniiska ee waxaa la leysaa saa uu calcalaacalaysaa oo saa isku qaabinaysaa udhareerkaa saa u du-a marka asxaabta daawasha wacan he video wadaa kesha laag ii saar comment share he subscribe-ta ayuu ilooyin dhacdhac igu sii asxaabtiin la wadaaga saa ii daawasha wacan war kuleel war kuleel war kuleel ala soo fadhiiso war degdeg war degdeg war degdeg war degdeg anagu waa muqorqori kari indhaha ay xanuunahay madaxa ay xanuunahay jasta waa kaa walwalaaya laakiin waxaan arkinaa dhibsatay marka balan waa mar dambana mu kusoo wacaayo adigana ilaah caafimaadta ku sii simbal waxaa lagu qaatay inay tiraahid muna baaya hadalkaaga ma rabo qofka macnaha ammaan isa inaad tiraahdaa fiican faant qofkana markaas ma kugu walwalaayo mana kaa fikiraayo hadda marka maxsalaamo baay marka anaa mar dambe in kusoo waco aadan taleefon igu daawan doonin qeyran ku dhaaf marka balan waa mar dambana mu kusoo wacaayo adigana ilaah caafimaadta ku sii simbal waxaa lagu qaatay inaa tiraahid muna baaya hadalkaaga ma rabo qofka macnaha ammaan isa inaa tiraahdaa fiican makaay afkaa ii dhigtaaha ismaqla xabadkaagaa soo feedaysaa meeshaana halahaaga shabcuunkaaga dhanaan kuu qarini halahaas a kugu filnaato makasino walakeen dhiman may aragti wille walaad aragti ma leh dhulka lakii jiiday kari bakti dhulka lakii jiida sambabhaanga dhulka lakiinka jiiday lanka ada gumaysidaas boos baas ma eh boos baasna koombo makeenka jira reed geego ada aragti geelamaad maka naqsadaas guswiin geego lakii geeg lamaadna kaska mar lamaad hadiib ada boos baas indhoogaada saarta uniiba unuuba yacnii laftar lafta gareen uno sheegadahayna noo gooya ka eri ahay mar dan baa dii ada indhoogaa saarta ya fir lafta gareen eh mabanihiib ii farac lafta gareen didhafoorshe wal inis reebno wal inis reeb sidan is dharaamiyaasa haye ilmi gabalata sharafa lahalata oota sharaftaad lahaytii munahoo kankii filnaada waay kookali hawadna alow kookali lahawada buus baas meelanka adi jiri kididaaso sokorta ka kayaaso dhiikarka kiridaas
adi dhiig kariiso kor iyo kasiisibaabo bukiiridaana shalal hoo ada kii dhiyi waaye oo ada lug ii galan eber eer youtubeka ada nkaka baha waayte firki reeban bu unamuka dhalana say erte afsharag ada temosha xataa wallaahi bilaa dhuusti erigeetaka jirto maana ku gooyow ku dhuus hooyo mahamay afka qabsadaas ma ingabsata afka afka ma ingabsato